الله. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتي دقالي وايدين سلامي وولاشين أم الزور كوكين حتي دقالي وهرين تدي أدن وكان كل عصبت هاي لقري سبسكراب صار جنبلاك أنكر ديكو أصحابتي هذا كل وذاك شير قري ولا ليه دقالي سودة وهذا يعني دلية هاي ما أنتوا خان سمي سرينا أصحابتي دقالي إن أنتوين بدنا سمينا هدي ولا يرادو إن نوعها مرتاح إيسو سعطو إن شاء الله هدي ولا يرادو إن أنت عنك جارنا وايدين دو وايا een hadda maanta waxaan ku hor bilaabayaa baastadii balbalaad ee aan ku hor bilaabayaa een baastooyin galan gadaal u dhiga insha Allah dii ilaahay raado taasoo balaabta ku soo shubaa saaxiibtii qaaliga ah dii weeno farkar sidaad arkaysaan een soo aha waxaan haddana ku soo bilaabayaa usbana waxaan ku soo daray dii kadib waxaan ku soo bilaabayaa baastadii إن شاء الله أصحابتي دقالي أهو حيالي كلو إيدي ديمان عن صور نميسترا هدنا إن شاء الله قيبي أنت قجارنا وإيدين فوقها قبنا تاي أصحابتي دقالي أهو كنا باصد لبادنا نحو هاي مرمروق واي ودو جدان إن شاء الله قيبتنا هدنا صور نميسترنا إيدنا وان صور كارينا يا هدو إلا إرادو واتاسا بسوى مرمروق تاسان كارينا يا إلا إرادو بعض أسوى إن شاء الله دو إلا إرادو أصحابتي دقالي أهو midaan insha Allah safiican soo dhaxgelinaya aydana waan soo labaaya haddii Ilaahay raado markaan soo kariyo ayaan isku soo laabanaynaa baastada labaad oo midaan insha Allah taakaasa asxaabtii qaliga ah waad u jeedaan intana waxaan noogu saaran jikinkii waayay kan insha Allah aydana waan soo dhaqay waan soo habeeyay weeba soo karkar rataa insha Allah een muxuu ah waxaan ku soo daray qarfo dhagayare iyo filfil ayaan ku soo daray iyo xooga cusba ah markaa insha Allah asxaabtii qaliga ah qaybiye kalena waad idin tusinaa haddii Ilaahay raado haddana waxaan soo saaranaynaa insha Allah suugadii waana idin tusinaa duu ila yiraado insha Allah marka aniga la socono waa kana asxaabteedii qaaliga ah suugadina waatana aydana insha Allah duu ila yiraado waan soo shiidayaa kabsar caleenta waatana een sidoo kale baradhadaas intaas ayaan ku darayaa een bucurki waa kaasa nyaayada intaas ayaan soo jirtay waa kaasa asxaabteedii qaaliga ah shiishidaas sidoo kale laba xabo aan ku darsanaa haduu ila yiraado asxaabteedii qaaliga ah een laba xabo waa shiishida tani yatan waay insha Allah marka waa kana aydana waan soo shiida bas shan waa kana dalca intaas waay insha Allah waan soo shiida marka asxaabteeda qaaliga ah een waxaan idin kaga tagayaa markaan soo shiido ayaan isku soo laabaneena insha Allah asxaabteeda qaaliga ah waan dalcaneena hadana suugada dalcaneena yang ku soo waa asxaabteeda qaaliga ah basta ma fiil ma asxaabteeda qaaliga kadib waxaan ku soo darayaa aa kana nyaanyada intan ku soo siitay asxaabteeda qaaliga ah waan ku soo gudbinayaa nyaanyada waan ku soo daray asxaabteeda qaaliga ah waxaan kale ku soo darsanayaa hadda bucurki iyo waxaan kale ku soo daray iyo baradhada insha Allah intan ayaan safiican suuq laba asxaabteeda qaaliga ah hadda nyaanyada waan soo shiiday markaan soo shiidayna xoogaa kabsar caleen iyo tuun ayaan ku soo shiiday masha Allah aa ka sa marka asxaabteeda qaaliga ah suugadeena hadana safiican hanu soo keenay bislaato een halkan waxaan noo saaran asxaabteeda qaaliga ah suugada waa kaasa halkaas markaan aaga baxno inta waxaan saaran jikinkii waa inta waxaan noo saaran ayadana insha Allah marka waxaan sameeyneena
haduu ilaa yiraahdo suugana hanoo soo bislaato, hilibku waa diyaar, waan idin tusinaa asagana. Marka suugadana waatana kolay waad aragteen chickenkii, hilibkana waan idin tusinayaa haduu ilaa yiraahdo waa diyaarsan yahay hilibka. Waa kana asxaabteyda qaaliga ah, hilibkiina waa noo diyaar, waad u jeedaan. Maasha Allah, inaba caadi ma ahan, carafta lagama sheekan karo. Waan soo habeeyey video inuu nagu dheeraadaan diidanaa. Marka waa kana hilibkiina asxaabteyda qaaliga ah, insha Allah haddana wax yaroo suqaaran gooni u samaysanana haduu ilaa yiraahdo. Insha Allah marti yaroo waxa isoo socota maasha Allah, ma fudud insha Allah. Marka waan kasoo tuureynaa haduu ilaa yiraahdo. Hilibki waa kaasa, chickenka waad aragteen wuu noo sii bislaanayaa, suugada sidoo kale. Suqaarta ristana waa idinla wadaagaa asxaabteyda qaaliga, insha Allah waan isla soconaynaa. Kana asxaabteyda qaaliga ah, waxaan kusoo bilaabay kadibna waxaan kusoo daray baradhada saad ujeedaan. Intaanan isku shiila asxaabteyda qaaliga ah, waa diyaar asxaabteyda qaaliga ah. Marka ujeedaan waan soo dalacnay asxaabteyday. Intaan waxaan kusoo daraa marka hadda jubiya, hadda kusoo daraya asxaabteyda qaaliga ah, yaroo jubaa sidaas ugu daraa. Waa jab jubo ah, jabkaas jubo markaan ku daro aan sameynaa sifiican aan isugu labaa. Haddana markaan sifiican isugu qasanaa, haddana saad arkaysaan asxaabteyda qaaliga ah, alaabtan waxaan sameynaynaa marka wax yar hanoo sii huurto, waan usoo laabanaynaa iyadana. Insha Allah waxyaalihii kale aan kusoo dardar lahaa ayaan usoo habeynaa insha Allah. Waxaan fiirsanaynaa haddana dhankii iyo suugada insha Allah siday noqotay. Waa kana asxaabteyda qaaliga ah, suugada ayaan kusoo laabanay. Haddana kadib waxaan fiirsanaynaa suugadii. Suugada waad ujeedaan way bislaanaysaa. Marka hadda waxaan kusoo darayaa shiishiidii sida eedana si fiican ugu dul bislaato. Labada xabo shiishiid aan ku darayaa. Waan kusoo daray asxaabteyda qaaliga ah. Intaan haddana wax yar si fiican isugu labaa. Qoftan waxaan isku soo laabanaynaa insha Allah. Markii aan soo jajabino oo waxyaalihii kale aan ku darayno ayaan isku soo laabanaynaa insha Allah. Waa kana asxaabteyda qaaliga ee qaybtan waa diyaarsan tahay insha Allah. Waxaan isku soo diyaarsaday muxuu ahaa simirsaan, qajaar, iyo waxaan kaloo isku soo diyaarsaday bisijaan. Saad ujeedaan intaan waaye asxaabteyda qaaliga ah. Markaasaa basal iyo barbarooni aa ka dhiman. Marka qudaarta saa isku soo dadarsanaa insha Allah. Waa kana saad ujeedaan intaan waaye asxaabteyda qaaliga ah. Waxyaroo kabsar caleen iyo tuna ku daraa. Qaybtii suugadan ku laabanayna insha Allah. Qaybtan waa diyaar. Masakota lagu dhejina qudaartan koreyso insha Allah. Muxuu ahaa baradhada muhiimad aheyd inay bislaato, wayna ii bislaatay saad ujeedaan. Qaybahan kalena sidaana aga degsanaynaa haddii ilaah yiraahdo. Waa kaasaa suqaarta sariista ah aan kasoo tuurnay, saad arkaysaan insha Allah.
marka kasar caleen yar ku darsana asxaabteeda qaaliga ah dhamaankeed kulli way wada jikanay yihiin insha Allah een filfil yar ma ku soo darsanaya marka qaybtan sidaas aan uga bixinaa asxaabteeda qaaliga ah basasha iyo barbarooniga dhiman aan ku soo daraa wax yar kadib waa isla arkeena sidaas aan qaybtan aan uga bixinaa qaybihi kale too ee waxaan ku laabaneynaa suugada iyo baastada iyo kaloon yar aan sameeyneynaa insha Allah marka waa ka soo asxaabteeda qaaliga ah asxaabteeda qaaliga ah een waa ka saa filfil aan ku soo daraa horta saad u jeedaan waxaan kala ku soo darsanaa digirtaas digirtaas aan ku soo darsaday asxaabteeda qaaliga aad u jeedaan waa kana dib waxaan sameynaa hadda digirtaan waa kana way bisishahay tan waan idin tusinayaa dan waaye suk qaybtan wax yar isku labtee digirta tan waa asxaabteeda qaaliga midaan aan ku darsado waa bisisaa tan way diyaarsan tahay marka taasaan ku darsaday kadib waxaan kaloo ku darsanayaa kabsar caleenta iyo tuunti waxyaroo kabsar caleen iyo tuun ah waaye markaasaa iyadana waxyaroo carfisaan ka rabaa waa ka saas qaateena insha Allah diyaar waaye waxaan ku daraa marka hadda basasha iyo barbarooniga hadda kusoo darsanaya asxaabteeda qaaliga ah barbarooniga aan kusoo darayaa markaasaa saad arkaysaan iska dhiga kadib waa kaasa asxaabteeda qaaliga ah saad arkaysaan sorry maanta codka wixii ka qaldamay ka raali noqda malays maqla camaleena hoos ma u hadla asxaabteeda qaaliga waa kaasa xoogaa wax yar aan isku huurinayay waa kaasa marka hadda waynoo diyaar garowday wax dhacaan aan u sameynayna mala wada jeedaan waa wada qalleel insha Allah marka waxaan sameynayaa waa gudinayaa kadibna suugadii aan ku laabanayna idin tusinayaa waxyaalihii kale insha Allah sida qaaliga waa kana waad u jeedaan waxaan ku soo bilaabay chickenkii waaye masha Allah dhamaankiisi wixiisi dhan aan soo marmariyay yaa waxaan ku soo bilaabay haddana waa chickenkii sidaad arkaysaan waan kusoo ridayaa dhamaankii wixii dhan markaa mariyay wax yaro rooti ah rootiga qalalan ayaan kor aaga daadiyay waad u jeedaan waan soo wadayaa asxaabteeda qaaliga ah waan ku soo dhameystirinayaa hadduu ilaah yiraahdo qaybihii kaloo harsanaa insha Allah tay asxaabteeda qaaliga inta faydo noo guduudato ayaan isku soo laabanaynaa insha Allah hadduu ilaah yiraahdo waa kasa waa kana asxaabteeda qaaliga ah sidaad arkaysaan chickenkii sidaas ayuu noogu guduudanayaa maasha allah wax yar ayaa dhiman kasta harsan insha allah markay guduudato ayaan ka bixinaa hadduu ilaah yiraahdo qaybihii kalaan soo dhameystirayaa haddana waxaan isku soo laabanaynaa dhankii iyo kaluunka markaan gaarno insha allah asxaabteeda qaaliga ah qaybtii kaluunka haddana bilaabaynaa keekana wax kasoo gelgelinayaa laba xaba kusoo daraa asxaabteeda qaaliga ah meelahana waa arigina habadkan wuuba qaaday
midka kale meelaha u banaana. Okay, baska saa umbaneeyay xabataan kale, laakiin asxaabtida qaaliga ahna usoo guduutaan insha allah haduu ilaa yiraahdo. Baastooyinka kaloo harsan ayaa soo dhamaystaa insha allah. Baakaas asxaabtayda qaaliga ah insha allah baastooyinka kaloo harsan aan soo dhamaystirnaya haduu ilaa yiraahdo. Malaygaana hanuu guduuto sidaas ayaa aga bixinaa qaybihii kaloo dhiman ayaan soo dhamaystirnaya insha allah. Baakaas asxaabtayda qaaliga ah waad ujeedaan sidaas quruxda badan ayaan usoo diyaar garaysanay baastooyinka. Waakaas sidaas ayaan ka dhigay aad arkaysaan. Sidoo kaleete waxaad ujeedaan halkaas suqaartii, kalluunkii, digaagii, muxuu ahaa sidoo kaleete digaagka kaleeto oo maasakootada ahaa suqaartii waa tasaa iyadana sidaas ayay noqotay aad arkaysaan. halkan waxaa noogu diyaar garaysan hilibkii ariga ahaa, basbaasyadii kala nooc ahaa waakaasa, salarkii waatana intay noogu diyaar garaysantaa, saxamadii caadiga ahaayeen insha allah. Asxaabtayda qaaliga ah soo dhawaada ayaan idin leeyahay dhammaantiin. Cabitaanada waakaasa, cabitaanku waxaa waaye qaro iyo beetroot iyo wuxuu ka kooban yahay iyo muxuu ahaa batiiq insha allah. Asxaabtayda qaaliga ah galaasada waakaasa insha allah, qofkii rabo sokorta isaga kaskiis ugu darsanayo. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay asxaabteedii insha allah, haduu ilaa yiraahdo basbaasada kale iyo waxyaalaha kala dhiman ayaan soo dhamaystirayaa waqtiga igu dhacay insha allah. Waxaa idinkaga tegayaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.